waa la yidhi soomaalidu ku maamaadaa rag aammuse iyo riyo aamusebe reerkoodii way gabeene waballimayaho dee qosola hiili maa lehe dhan walba waxbaa ka jire somaalilan waa tag kacsanayse kolba qooqaysee awrtii ku badatee qooqaysee inagu qooqamaynaa waba kulahayn annaga nooguma jirto qorshaha haddaan ciise nahay dowladd somaalila inaan dumino naga nooguma jirto qorshaha ayaga guud nooguma jirto waa shiran aayaha beesha ciise somalilan haddaan awel iska sheegi jirnay shirka kanikiimaha waa kuw an ku tashanayno oon beesha ciise ee somalilan ayay kaga tashanno weyy annagu qolada ugu dambaynaysa ee somalilan sii yaarsanaysa ayaa noqona macali saakuaa waxaan idiin banayneynaa inaada lagala martaan udayaasha waxgaradka dhallinyarada beesha ciise oo maanta hargeysa kulan ku qabsaday ayaa waxaay halkaasi ka shaaciyeen shirka ah iyo katashiga beesha oo ay ku yeelan doonaan magaalada jida gobolka salel ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay egas wasiir hore cabdi siciid faahiye caaqilgeesh aadan bile siyaasi cabdirasaaq waa beri waxaana ka mid ah hadaladoodii waxaanu kushirnay magaaladagsa dhowr cisho waxaan gorfaynay oon dhan walba iska taagnay marxaladan maanta annagoon cidnaba waxu dhimayn cidnaba qoonsanayn cidnaba xumaynaynin inaanu aayahayaa ka tashanno sababta oo ah waxaad moodaa waxaa layidhi soomaalidu ku maamadaa rag aamuse iyo riyo aamuseba reerkoodii way gabeene waballimayaho dee qosola hiilimaadlehe dhan walba waxbaa ka jire soomaalilant waa tag kasanayse kolba qooqeyse awurtii ku badatee qooqaysee inagu qooqa manaan waba kulahayn haddaa ciisanahay ma waa ku leenaha a isweydiin w kuleenahay a ku lahaane meesha maxaa yaalla da arin baa yaalla iska qooqun maahe waa inaad wa ad la qooqeysa iyo waxaad doonaysa inla meelmartaa qorsho la timaadaa anagu waxaanu dhaadhacaynaa qorshihii aan la iman lahayn inaan u dhaadhacno u gundadegno wa isweydiinno dee waxa weeyaan walaalayaal somalilan waynu wada nahay waana nahay weliba waxaa nahay dadka ugu jecel somaliland ee uguna dambayn doono saaqana ka dambeyn doon ad ka wda tagtaan annagu qolada ugu dambeynaysa somalilan si aarsanaysa ayaa noqona macalisaawaxaan idin banaynanaa inaad lagala martaan idinkaa sii socon doona annaga nooguma jirto qorshaha haddaan ciisa nahay dowladd somalila inaan dumino naba nooguma jirto qorshaha ayaga guud nooguma jirto sinaba anagu uma duminano wax duminayana ma raacayno taa waan idiin sheegena talabaad waxa weyaan nimbe wuxuu yahay iyo wuxuu ahaanbu noqon doonaae nina maanta lama abuuri nin walba ilaahaybaa abuuray nin walba ilaahaybaa abuuray meeshuu ku abuuray baanu degey qorshe iyo nidaamna uleeyahay waxa weyaan anagu ma gabanayno mna cidna ma raacayno cidda aan raaci doono iyo cidda aan taageeri doonn shirkay ka soo bixi doonaa sababaha keenay inaanu siro o aan maanta wax is weydiino waxaanu ka mid ahaa shantii beelood ee somalilan dhisaanu ka mid ahay beeshaan ka soo jeednay halkan aad ku arkaysaan beeshaasi inta badan shirar badan ma qabato sida reeraha kale maaha beeshaasi shirarka aan qaban weynen waxaanuu kalifay ma ahayn doqoniimee waxaan lahaa inuu macno male ummaduun ha lagu daba faylo oo siday tahay un wax la qabto laakiin maanta waxaynu arkaynaa dalkeenu halka kusugany waxaan arkaynaa beelihii kale sidaa ay yeelayaan waxaan arkaynaa ninkii garanayaa uu arkaya xaaladda maanta lagu jiro hadday bari tahay hadday galbeed tahay iyo hadday tudhexa tahayba kuwa guddiya samaystay waxaad mooddaa in arrinkii qabiilku karu kacayo kuwa waan soconay yidhi iyo kuwa soo soo harayaba sidaa awgeed annagoo oon dhibaato wadin xumaanna naga ahayn inaanu meel istaagno oo aan talada dalka tala bixinay samayno meel istaagno aan tashanno waa wa wax meesha yaallo wey sidaa awgeed weliba sidaa waxaan nahay dadka inta badan ug wax saluugsan baan nahay haddana aan sheegi jirin maantase beeshu waxay is weydiineysaa oo ay shirweyney qabsanaysaa shirweynaha ragga iga dambeeyaa sheegi doona halkan lagu qabanayo iyo muddada la qabanayo waxaanse u sheegaynaa shirkaygaasi waa shiran aayaha beesha ciise ee somalilan haddaan awal iska sheegi jirnay shirka kani kiimaha waa kuw aan ku tashanayno oon beesha ciise ee somalilan aayae kaga tashanano wey xaaladaha dalka ka jira keentay waxa dalka ka socdaa keenay in dee ciise wax isweydiiyo warkiisu wuxuu noqon doonaa wixii lagu shiro waxa kale waa ku tiri kuteennay marka uu isku yimaado ee uu madaxa isgeliyo ayaa waa kasoo bixi doonaa wixii uu ciise dantiisa ka dhexarkoayaa kasoo bii doonta nabadgelyada koly waa shir nabadeed nabadabaawaa lagu wada nool yahay waa waxaa la dugsanaya weeyaan koley ciise nabad waawaxay u tahay yani waa qodobka ugu muhiimsan weeyaan in dadka wada nool ee ilaahay dhulkan ku beeray ay nabad ku wada noolaadaan waxyaabaha kale ee la sheeg sheegaya ee khuraafaadka ah waxaas waxba kama jiraan ugu dambayn waxaa halkaasii ka shaaciyey shirka iyo goobta uu ka dhici doono gudoomiye hore axmed waxaana ka mid ah hadaladiisishirweynaha ay yeesheen beelweynta ciise waxgaradkeega iyo siyaasiyiinteeda aqoonyahankeega dhalinyaradeeda ayaa waxa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran in beeshu ay qabsato shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasiga ah laguna qabto gobolka selal degmada seyla gaar ahaan tuulada jiri bisha koob iyo tobnaad shan iyo tobankeega labakun saddey laaatanhadaaladhaah laba kadib markay beeshu aragtay axaaladda dalku uu maraayo awaxaa laga maarmaa noqotay inay beeshu wax iska weydiiso xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidii meel looga soo wada jeysan lahaa adkaynta iyo nabadgelyada qaranka jamhuuriyadda somalilan saddex waxaa la ogeysiinayaa dhammaan beelweynta ciise waxgaradkeega aqoonyahankeega dhallinyaradeeda baacumustarkeega cuqaasheeda iasooqbganinay ka soo qayb galaan shirweynaha ayakatashiga ee lagu qaban doono degmada seylca gaar ahaan magaalada jede bisha koob iyo tobnaad shaniyo tobankeega laba kun saddex labaatanhadaa la idhaa sidaa daraaddeed waxay beeshu isla garatay in la sameeyo guddi qaban qaabo shirweynaha beesha ciise oo ka kooban sagaal xubnood وبالله توفيق يوسف حليفي وريال سيفارقس